halkee ayuu ka bilowdaa xariiqa noloshaada? Waxaa la ogaaday in dowlado badan oo reer galbeed ah laga isticmaalo xariiqa nolosha oo ah calaamadaha xariiqa oo ku sabiran baabacada gacantaada. Marka uu qofka shaqo doonanayo, waxaa la eegaa oo interviewga ka mid ah baabacadiisa ama calaacashiisa si loogu ogaado shaqsiyadiisa iyo qofka uu yahay. Sidoo kale, haddii uu qofka u tago dhakhtar nafsaani ah, waxa uu fiirinayaa baabacada qofka, isla markaana waxa uu fahmayaa mushkiladda haysata. Haddaba, waxa aan ka hadlayno waa tijaabo cilmiyeed la sameeyey. Si aad u ogaatid nooca shaqsiyaddaada, waxaad eegtaa gacantaada midig, waxaadna ka eegtaa halka uu ka bilaabanayo xariiqaaga nolosha ee gacanta. Waxaa suurtagal ah inaad noqoto afartan midkood: A, B, C iyo D. Ugu horreyn, fadlan saan u kala ogaano in muuqaalada noocan ah aan soo badinayno. Fadlan tixgeli inaad like ku muujiso. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoogu wada like gareysaan muuqaalada aynu soo gelino. Okay, haddaba aan u galno. A, haddii xariiqa noloshaada uu ka bilaabanayo farta fardhexaadka, waxaad tahay qof hogaamiye ah oo hogaamin kara dad isku xiran. Sidoo kale, waxaad tahay qof tilmaami kara shaqadii hami leh, waxaadna tahay qof aan fikradaha dadka kale ku tiirsanayn. Waxaad tahay qof caqli badan oo go'aan wanaagsan qaadan kara. Inta badan waxaad tahay qof taxadir badan, waxaadna tahay qof degan oo aan xasaasi ahayn. Sidaasi daraadeed, waxaad u badan tahay inaad noqoto gooni u socod. B, haddii xariiqa noloshaada uu ka bilaabanayo inta u dhexaysa farta murdisada iyo farta fardhexaadka, waxaad tahay qof inta badan ilaaliya dareenka dadka kale, aadna u wanaajiya dadka arinta kala dhexayso. Waxaad tahay qof digtoon, waxaadna tahay qof lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale, waxaad tahay qof marka uu go'aan qaadanayo u qaata si caqliyeysan, laakiin waxaad tahay qof la qiyaani karo. C, waxa uu tilmaamaha la wadaagaa A, laakiin waxa uu dheer yahay qofka noocan ah in uu leeyahay diblomaasiyad iyo romantic fara badan. D, haddii xariiqa noloshaada uu ka bilaabanayo inta u dhexaysa suulka iyo farta murdisada, waxaad tahay qof samir badan oo dadka ka caabiya arrimahooda kuna dadaala wanaagooda. Waxaad tahay qof niyad wanaagsan oo qalbi jilicsan, laakiin waxaad tahay qof xanaaq badan oo jabi kasta aan la qabsan karin. Ugu dambayn, waxaan filayaa inaad like saartay muuqaalka. Waa haddii aad rabto inaan soo badino muuqaalada noocan ah. Mahadsanid.